iska hormaad dhex maray ganacsato ku dhaqan magaalada Garissa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa ka dhacay suuq ku yaala magaalada Garissa isla markaana ay ku dhaawacmeen laba ruux waramurta ku saabsan waxa magaalada Garissa inooga soo diray wariyaheena Hashim Maxamuud oo Baraar suuqa weyn ee suuq Mugdi ee gudaha magaalada Garissa ayaa maanta waxa ka dhacay shaqaaqo iyo iska horimaad u dhaxay ganacsatada Soomaalida iyo dadka madaweyha ee ka soo jeeda qaybaha kale ee dalka kuwaas iyo iyaguna ku ganacsada suuq Mugdi iska horimaadkan ayaa ka dhashay khilaaf soo kala dhaxgalay ganacsatada labada dhinac taasi oo ay sabab u ahayd dhul la isku haystay gacan ka hadalkan oo la isu adeegsaday dhagaxyo ayaa ka dhashay dhacdadan iyadoo ay dhaawacyo soo kala gaareen ganacsatada Soomaalida iyo kuwa madawga ah waxaana dadkii dhaawacmay la geeyay xarumaha caafimaadka ee gudaha magaalada Garissa mid ka mid ah hooyooyinka ku ganacsada suuqa ayaa telefishinka RTN uga warantay wixii dhacay maadaama aan ku ganacsanayna maalin hore markii uu kuuraha dhacay masiiba dhacda waa kii suuqa la gubay hadii aan ku soo noqonay suuqii uu wada gubtay badana waxaa u badnay dadka balabalooyinka waxyaalaha aanan dhagaxna ahayn baatigana ahayn oo maryaha isku xirxiray inay saameeyeen ololka faraha badan oo banaanka ka bilaabmay dadkii tukaanleyda ahaa ee dhankan kale jiray bidixda iyo midigtana waxaa saabtay wixii balabalooyinka ahaa ee dhisnaa dadkii dukaanleyda ahaa ee hantida ee dhagaxa ay ka gubteen waxay dhaheen hortanada lagama dhishaayo wax daash daasha qolooyinkii hadda awal ku ganacsan jiray banaanka oo wadooyinka ahna waxay u dagaalayaan inay meesha sidii balabalooyinkii ooga dhisaan waxyaalaha aan dhismada quman ahayn hadday ayagii iska hor imaadeen annagiina waxaana saameysay inay nimankoo mati ay jiraan suuqa gudihiisa sida ninka kukuyada ee jeega la yidhaahdo oo kale saaka aroorti wuxuu u soo akhbaaray qolada suuqleyda ah oo famalyaashooda sida ragga kukuyada dharleyda sideeno kale ah wuxuu ku yiri maanta kuna balaa musi andike jeega indo alisameeyo maneeno ku fika sokoni markii aan suuqa soo galnay waxaan kala kulannay dadka oo guurayaan war maxaa u guuraysaan ninkii komitida ahaa jeega ahaa wuxuuna yiri suuqa ka carara maanta balaaya jirta hadday imaadeen dadkii qaybna way guurtay qaybna ma ayan guurin saacadda la taagan yahay alaabteyda marana waa ka furi gacantan ku haystaa lamaha amaanka Garissa ayaa markii dambe soo gaaray suuqa kuwaasi oo rasaas dadkaasi ku kala eryay welina bilayska waxay wadaan howlgallo lagu sugahayo amaanka suuqa laguna kala ilaalinayo ganacsatadaasi 10kii bishii 8-aad ayay ahayd markii koox aan haybtooda la garinayn in ay suuqaasi dabgaliyeen hanti badanna halkaasi ay ku burburtay Hashim Maxamuud Cabdulla Hashim Baraar RTN TV gudaha Garissa